mas-uuliyiinta ururka samafalka ee gaarowday oo weheliya agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga dr fuad cabdisalaan ayaa waxay maanta deeq ka kooban bustayaal iyo agab kale ay gaadhsiiyeen barakacyaal ku soo barakacay deegaanka ballimataan. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada ballimataan oo ka dareen celiyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey. halkan waxaan kusoo dhoweynayaa waftigan noo sida deeqda ee ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka gaarowdi iyo xubnaha ka mid a ururka gaarowdi agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda aada iyo aada iyo aada baa u mahadsan tihiin ku soo dhowaada. si wanaagsan baanu idinka guddoomanay hawshaa noo keenteen. qalabkana waa sheekeen, waanaanu idinka guddoomaynaa anaguna inaanu sacad daalada hoos dadku si kale dhibaato badiya ama hareeraha uga yimay uu kala baxsiino ayaa nooga baahan yahay. naftaada waxaad la jecatay de walaalkaana la jeclo baa leeyay, ka gurigiisan jooga iyo ka meel ka yimi kaasaasi dhibaato badan soo barakacay. waxaan hadalka ku soo urinayaa idinkuna waanu idin mahadnaqaynaa gurmadkana ha nagu gabina meeshii u gurman kartaan ba dadku aad iyo aad buu dhibaataysan yahay. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka gaarowdi mudane Cali Xasan, waxaanu ka warbixiyey deeqdani ay maanta soo gaarsiiyeen degmada ballimataan. wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. sidaa ka warhaysan shalayto halkan waanu nimi, waana markii koowaad ee dadkan meesha kusoo barakacay loo yimaado. amaaladii ugu horreysay to hadda waxay ururka gaarowdi ilaahay baa mahadleh. maanta haddana xalayto waxaan u soo dirnay markaanu xaaladda araynay laba booyadood biyaa way soo gaadheen. maanta waxa aanu halkan ku wareejinaynaa deeq ka timi dadkii deegaanka u dhashay. ilaahay khayrka siiyo. waxaanu ilaahay ugu baryaynaa in ilaahay xasanaadkooda kor ugu qaado. alaabtani waxay ka kooban tahay 100 buste iyo 200 oo bacaha la goglada ah ama cawda la goglado. intaasaanu halkan ku wareejinaynaa guddoomiyaha iyo guddiisa. arrintani runtii waxay noqon doontaa deeqdii ugu horreysay ayay noqon doontaa insha allah qaylada dayn mayno. xukuumaddii ama dowladdii somalilanna way nala socdaan maanta, waana fursad qaali runtii in maanta xubnaha dowladda ka tirsan nala socdaan si ay xaaladda u eegaan una arkaan. hay-adaha kale insha allah waxaanu qayradhaan u diri doonaa in waxyaalihii kale nolosha aasaasiga u ahaa in la helo oo laydiin doono. oo ururka gaarowdi aada ugu mahadnaqaya xubnaha xukuumadda meesha kaga jirta oo runtii dareenkii aanu gaadhsiinay markiiba ka jawaabay oo uu ka mid yahay wasiirka cabdilaahi, wasiirka xanaanada xoolaha. dr fuad cabdisalaan, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay, ayaa waxau halkaasi ka ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan door weyn ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha. mahadle maanta halkan baanu nimi oo aanu nimi dadkan barakacayaasha kadib markii aanu xalay ururkan gaarowdi uu shalay uu yimi halkan warbixinna uu naga soo gaarsiiyey xaaladda sida ay tahay. runtii taasaa saakana keentay waxaanan ku aragnay magaranaysaa arrin aanan ka filanaynin oo ah barakaca noocani inuu meel sidan oo kale uu ka jiro oo hargeysa ama caasimadii badda intay u jirto la garanayo saacadii bar wax ka her loo soo soconayo. waana runtii mid u baahan in wax laga qabto. ka xukuumad ahaanna waxaa jirta guddi heer qaran ah oo guddida gurmadka abaaraha ah oo runtii in badan nami ka shaqaynaysay hawl badanna qabato u mahad celinayno. anoo afkii xukuumadda ku hadlaya maantana deeqdii koowaad soo gaarsiinay halkan waxaan ururka gaarowdi uga mahad celinayaa ilaa xalay inay iyaguna u dadaalayeen oo dadkan biyo iyo waxay u baahnaayeen runtii u keeneen baahida ay qabaanna ayna soo gaarsiiyeen. wixii aan awooddayada ah ama guddida heer qaran ee abaaraha ah ama xukuumadda ahna sida ugu dhaqsaha badanle waxaanu rajaynaynaa inaanu dadkan runtii wax lala qabto. xaqiiqda aanu indhahayga ku aragnay ee aanu maanta soo dul istaagnayna aanu xukuumadda ilaa halka ugu sarraysa runtii aanu gaarsiino oo aan dadkan waxba runtii laga hakran. waxay u baahan yihiinna maanta waxa weeye nolosha wixii aasaasiga u ah, haddii biyo tahay, hadday cunto tahay, iyo hadday tahay waxay ku jibsanayeen ama hadday ay tahay waxay ka harsan lahaayeenba milcadaadcadceed ay runtii jirta. waxaan ku dadaali doonaa inaanu cid walba oo
wax looga helayo ilaahay baa dee kolley deeqdiisa lagu dhargaayay aynu wixii awooddeeda ah runtii aanu dadaalno maxamed mariq shabakada caalamiga ah ee togaara